الله وارياه واس يدي لا إله إلا الله نيجي كان عانية شاهي سكوت رأي لكن أول برسو دي شريه خلي فمو عادي هاي إن يا ربنا سرنا يا هست يد يا سمك الله يفك شو سكاش كبر صوت يا عيسان سيدو عن شرعي عن بولا الذين قيبنا يو والله يراها حبس ما يو الله يفك ولا يرس السوق يو أنت قف وصوت يا عيسان هون بريك قفت بال يرس السوق ساعات ملا بانك ركوب اللي يبي كوب لأنه ملا قاعد يقول مقامي Kaloma sarini, sintana lago makadi, ala sagale. Wey, hey, the colors get the arbetine. Ala sagale. اسك صياع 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 وحر عين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان دمانتي وسلامتي ماك سو جوكتان وحان ربي وعطي فلاستي بان شاه فركي وين لو انت فلاستي فري بان اسك دغيبه فركي وي بقرح غا دبي مكو كورن نكاي نغبغي وان طوليا اوي ان قدا دوب صف سو غلا صف صوغلا صف صوغلا يدور صف صوغلا وليبا انت كو فرحسن غبدا مسكينتا لا خري صف صوغلا حن ربا دو سؤالود ان ويديو واخ كلو ساسما اد ما حموجنيو وليو اادي دي كوب اد خيريو marka halkan iska haadiri hadii aad ku faraxsantahay gabadha miskiinta ah waana de la xiray horkaniyo en iska soo diiday garoobaan ku soo qorqoray soo qabay wax ku soo qorqoray ku yina ku doodiyay gabadha ku faraxsan marka dood hayagsan hadal la imaan soo wayan ma aha hadad adigoo iska ii dooreysan aad iska kay soo galeed waar yeedee dadka noo daday wada ka jeedey sameel waxa aad kay sidee taala marabo aa qadad way badal taala marabo waxa la rabaa wax si aqliyeysan u yar hado ode at least ugu yaraan badaadinaya xaakinkiisa ama dawladda yar kharibantay ee gadaal ka haartay badaadin karaya hadal ku badaadin karaya ama sabab uu samayn karaya sabab uu ugu faraxsan yahay gabadha xarigeeda sabab uu samayn karaya halkan kasoo diyaar garow soo qorqoro dabada iyo hor hor intaan ana qaylayo dabada iyo hor horo atash si aad dareenkayga iyo aad u hesho intaa ay ku qabtaan aad soo hor intaan naqaad baan yaraqan qaniinayo taqsiimaya oo chabana eruuriyade baraf baan ugu soo batay moogta taaqadaydu waa yaabsa imi ku wax tuulan marka waxaas leeyda chabana umba ku dhaafin barafkan moogta intaan u yaraqayro yaraqayro man gaariga taabanaya wuf haweega saaraya baan ku saddex saacadood baan gaarisii wadaa waliba waan sii diya garoobiya maanta qodini iyo xaradii qaar badan baa ku faraxsan Elias baa ku jiray xataa Elias isagu kuma faraxsanaa Elias wararkii wuxuu soo qulqulayay Elias oo adiga kuma soo qabanayo iska soo galo iska daawan laakiin qaar ku dhacan dhageysanaya waxa leeyahay waxaan soo qabanayaa war macadeeye ee mid xag horan ka soo bilaabaya waliba qofkii ugu soo far hor taagtay ayaa ka soo bilaabaya kuma farxin sanin xariga naxariimo ma tantiin abwaanad ha oo ba ku qosleba taasi isoo qabo in Xasan Cali Nuur baan ugu soo horqabanayaa kanad bring Xasan on camera dadku waxay musqushii ku jiraan Akram Cusmaan baan hadaba soo horqabanayaa
akramo wan ku soo laalaadinaya walaal diyaargarow kurkan ku soo qabtay kurkan waxaan rabaa inaan bal doodiina yar dhegaysto intiina maskax laga haystayaasha ah asalaamu calaykum ina wacalaykum assalaam waalay iwr walaalaa kusala maxaasa deetaag alxamdulillah wallah masaallah waxaad niyow bal magacaaga dadka ugu yartaa taraarikh iyo waxoo waa niyo magacayga horto asxaabtaada dhammaantood baan salaamayaa. Magacayga akram baa la idhaha. Adduunyada meeluma ka joogaa, meeshaasuma kasoo salaamayaaye. Inaadir nacimo qorane horto xadhigan loo geystay, de marka sharci ahaan laga hadlo oo sharci maanta ay wadanka Somaliland u yaala ay dee wax ku xukumayaan, de maaha laakiin de wax me sharci maaha. De sharciga maanta dastuurka Somaliland u yaala qof Soomaaliya tagoo la xidhaa, de ma dastuur imika la sameeyaa mise waa dastuur soo jireena? De anugu waxaan u arkaa dastuur soo jireena maaha, ee qofku waa xoriyad buu haystaa halkuu doonu tegi karaya, balse laakiin dadkan ku doodaya ha la xidho oo sharcigay ku xadgudubto wax noocaasa, de anuu sharci meesha axmedo inaar uma arka. Dee anuu shaksi ahaanteeda akramaanteeda haddaan ka hadlayay weyaan. De wadana dhabaatay marka congratulation, waan ku hambalyaanaya. De inaar wadani dhammaanteen baa ahaya intaas afka soomaaliga oo ku hadashee. Waana in yarbaa haya waana in yarbaa soomaalinimada ku jirinba oo wax kale ka dhaadhacsan yihin in dhagaxaan yihin bay aaminsan yihin dhagaxaan. Sax marka waxa weeyaan hadalo la yidhaahdo maarta hadalo ka dhacdhaca ama la yidhaahdo ama lagu doodo lagu waaniyo waxay doonto qaabkay doonto ha ahaato soomaadan arag hadalada noocaasoo kale waad ka garanaysa waxaan ka wado baa waxay u qaateen hadalladii erayada la yidhi sida ay yihiin bay u qaateen erayada la yidhi sida ay yihiin imika waxa jirta hadallo si loo dhigay sina laga wado sooma waxa kaga dhabowday sax sax waan kula socda soomaaliya horto hadallada ay dadku may seed u aragtaa eg Somaliland baan ahay bise laakiin soomaali ma ihi de waa laba farqi saax labada farqi anugu waxaan ka leeyahan ugu sharaxayaa horta soomaali dee madaxa guudun baa laga yahay balse laakiin wixii hadarna marka laga hadlo siyaasad political ahaan hada ahay ni lifen ku jirnaa sen sabraay marka inaadir axmedow waxaa jirta dee anugu labada farqi waxaan uga kala jeedaa wax kale maaha waxaan uga galleeya inaadir wax kale maahe dee magaca guudun baa soomaali laga yahay ese wixii dowlad ahaan halkeedaa la dhigaya inaa de marka mar walba maxay dowladu meesha loo keenaya marka jinsiyad laga hadlayo jinsiyad wey laba soomaalinime anugu waxaan cambaareynaya anigo calaa kulli xaal egde haddaan hadalka sideeda aan usoo gabagabeeyo caadi ugu tuur dee ha waxaan haddaan usoo gabagabeeyo dee soomaali weynna wayna wada daawanaysaa shanta soomaaliyeed war way daawanaya halkan qadaad weyn wada faraxsan yihin intaa yara laga hadlaya iska wada adug war haa inaar qadaad weyn tana sheegaysaan anu magacan qadaad weyn inaar niyo umadda ka daaidin kuba birqaa lambaa tiin birqaa lambaa tiin idoor baa tiin ikana la yiid waxa dhiyow afku noo geliyo way nagaga dhegtay un la macaanaatay un nacaybi naga maaha lakin waxaan ka wada eg war inaar dadkii ilaa soomaaliyeed ee koonfur dega akramo u fiirso soo buuxinayaan u fiirso maanda weyd waxaan usoo galay inaan beled xaawo ka hadlo oo qasab lagu qaatay waxaan ku wadhay malaha 400-300 intii kalaga wada yaaceen oo dhuumanayeen mar alla marka Somaliland baa u xaleen ama Somaliland laga hadlayana safka horey ku wada jiraan balalkan daawa soo faraxsan yihin way soo wada taxeen sheerta ugu badan iyaga baa soo doonaa maanta saar u buufinaya Somaliland sa ugu faraxsan yihin wadayaabi laakiin dhinac walba dee ogolaado walaalayaalow anu dhinac walba inaan ka hadlaan jecelay waayo soomaali baana guud ahaan sida wiilka akram sheegay guud ahaan soomaali baana soo iguma raacsanin sax de marka wixii soomaali oo dhan magaciina soomaali ahaan wax yeelaya
meeshu doonaha joogay inaan ka hadalno xaq baan u leenahay waayo imika ka iska daqadadu meen oran ka reexa markii halka iska jiray aboowaha hargeysa waxa ka dhacay waa kan ku soo galay safka qoraba ee doodaye abwaarada siiday maxay maxay siiday dahay de maxamed diidi annaga meen aanu xamar wixii ka hadalo ama koofur wixii ka dhaca inaan ka hadalno waxaan u diiday ma jirto laakiin sibay u diidan yihiin runta ma kala sheego iyaga laftigooda maxaa bal arrinka ka leedahay adiguna seed waraa horto haddii reer koonfureed anu ma odhanayo reer xamar wax noocaasa dadka soomaaliyeed ee koonfurta xamar dega muqdisho dega soomaaliya dega hadday inaga wax inagu saabsan amba kulli anugu lahjadeeda waa la fahmayaa baan jecelahay dadka soomaaliyeed anugu waxba ma qayrayo anugu nin waqooyi kasoo jeedaanahay balse laakiin dadka koonfur dega hadday ka hadlayaan dee asbaabo inaga inagu saabsan amba dowladdeenaasa amba wixiina hadday iyagu soo hanqal taagayaan kasoo qaylinayaan inagu tooda markaan ka hadlayno sababaha anu horta wallahi de waa anu waxaan u arkaa waa inaga horta marka hore waxaan keenay hadaba anaa kuu sheegayada aboqorkow inaad anaa kuu sheegaya anaa kuu sheegayada inaad billa caleeya horto dadkan horto labadan dad wax isnecbisiyo waxaan keenay de waqooyi weyaan run marka laga hadla de waayo inagu haddayn dadkii ka goonay inagu aan diidnay inagu haddayn dadkii iska cunsuriyeednay iyagu markaa ma gamcahay baruuriya ay ku sitaan way saasay kugu soo qusliyaan iyaguba delaaga markaaga wade kugu tufayaan mmarka inaga marka hore waxaan keenay eedhkii wixii ka dambeeyey inagaa go'nay inagaa nidhi dowlad gaaraan nahay de markaa iyagu inay iska qoslaana dee magaraasa iska aamusan maaha de sidaa u necabta iyaguba dee ku necebji adaana marka hore ku horreeyey markii hore soomaaliya weyn baa lahaa kowdhe dee run baa laga hadlaa dee somakuguma diidi karaya taas markaa inaadeer dee kolleytana waan arkayaa asxaab badan baa la isoo qabo dhammaantiin baa islaamaya niyo axmed owe laakiin niyo inanta anu shaksi ahaantada karmaahaantada waxaan aaminsanahay sharci ay dowladda soomaaliland dastuurka ku yaalla waa dulmi ahaan baanu arkaanu waayo dad kale oo faamoosa dad kale oo fanaaniina tegay sababaha loo xiri waayey ay one day one time ay inantaasi u tagtay soo noqotay sababta xukunka adag lagu riday iyadoole inan ay tahay wallahi ay weliba hay-ad u shaqaynaysay musaxafyadahay wallahi waan ka xumahay wallahi ay weliba inan tahay dee kwmeesha tegay rag baa tegay dumar baa tegay dad baa weliba diyaarada lagu soo dhaweynaya daawanaysay oo dee kolle way fahmayaan dee kolle aniga sarbeebteeda magaraasa marka anu inantaa waxaan u arkaa niyo xadgudub baan u arkaa niyo waad mahadsantahay aad iyo aad baana ku salaamaya niyo ayeed salaam boqortooyo dhammaantiinba meel kasta kala joogtaanba axmed aduna si gaar aan kuu salaamaya sa aad iyo aad walaal waan kaa qaaday maasha allah nrageed ay sa nibanya waxaad ii sheegtaan dee halkaa horta yaanan ugu soo wareegin taa waan usoo noqon doonaa koonfur iyo waqooyiga laisku keendiraya dabkiina laisku shiday kakala dhibaatada hesha aynu kakale uu ku faraxsan yahay been ma hadda uu ku faraxsanahay imika qadaadweyn ka diinayay maxaan u bixiyaa magac banaadirigaan idinku yeedhi bal banaadiri magacaasaad ka heshaan bal malayna ree banaadir waxaan idin leeyahay iyo waqooyi galbeed iyo banaadir waa laysu shiday dabadooda laysku uriyey taa waan idinku soo noqon doonaa weliba xogtana waan geli doonaa laakiin waxaan rabaa horta inaan dhowr kale qof oo weliba ku raac kaanu boqor kaanu waa xaar naga qabo eliyas baan soo qabanaya horta bal inkastoo wax ku raacsan aan rabo horta eliyas baan rabaa inaan isaga fikirkiisa caadiga aan u helo laftigaagu adigii lahaa dee bidaartii rad baa qarqaranaysaa ilaahaaga alo alo murqaanka sareeyo ari war rayor murqaanku kor murqaanku kor ari waran maxaa haysaa maxaa haysaa niyo wallahi waan fiicanay maasha allah maxan iyo balaayo mooyaane wallahi aad iyo aad baan saaxib u fiicannahay dadkin ma iska daysti niyo horta ni waa dhibtid inaadar ilahay baan ku dhari madni wiyna horta hayn madaxshuuni walaal dwalol maxaan maxaan ka xishooda adaaba iga darane
daanu ma cid ma gabanaa anoo wili cid ku dhigan ma arto meel taagan oo cid ka haysto oo iyo meel aragtay wili taama anagu cid la taagan oo cid ka haysto ma arto buu waxa ku dhacay daawada tee haa adu waxaan ku arkay adoo mar leey warqadaad yar isdaayay warqadaad yar isdaayay ku dhaxwaashay oo ku dhaxwaashay yaa isma deenayaan group uu iska raacmaa adna yar yar loox baa tahay moog group uu iska dooramaa yar loox ha yar loox ha tiyaar sabra ka yimaa deeg daaf tala ku dhariye group uu iska dooramaa oo tala ku dhariye ee waxa weeyaan sax ma dawlad ahaan markay noqoto ay ka dhacdo ma siyaasad iyo dawlad ahaan markay noqoto iyo dhaxdaarada meesha jirta midba de dalash ahaan iyo dawlad ahaan iyo siyaasad ahaan waa lay garanayaa meesha ka soo jeedo ari cadeeyaan ka soo jeedo I know you sax sax soo sama de laakiin markay noqoto ay halkaas waa siyaasad ahaan waxaan uga soo jeedaa Soomaaliya Soomaaliland baan ahay dee maanta waan doorashada waan ka qayb qaadanayaa madaxtinimada waan u cararay waan soo sarraxayaa wadanka howlgalkiisa waan ka qayb waxaas oo halka ay idig anuu taa inay meesha muran ka taageeyo ma mooday miyadii saqaynaysa laakiin marka ay noqoto inaad rajinsiyad ahaan ee Soomaali ma nawo dahayn ma Soomaali ween yak marka dawladda marka laga saaro Soomaali ween laakiin iyagu deynta ku yimaada ma kulanayaan abbo kuwa Soomaali diid waayno so afghanistan ba kaadiga afghanistan afghanistan ba kaadiga inta Soomaali uu keenno waaniga hargeysaniga calanka taageeyo waaniga markaas ka qoonay abbo qaar baan soo qabteen oo hadlayaan guuri caawa Soomaali aad la qaadanayaa maana qaadanayo balgabaygi bulsheeg ama sii de lotriye sheek Soomaaliya markii la isku biiray waraa abbo anagu ciyaalka xafadaanayno ay kaga hadhayaan yaan dano ciyaalka xafadaanay waa kuwa kuwa la dagaalamaya hadda weli yeeso koonfur waxa ka soo jeeda kuwa sidaas oo aqoon wadanka u lahayn heesta calanka Soomaaliyeed qaadi karin calanka buluug wuxuu ku yimid garan meel uu ka yimid dhig loo soo daadiyay aan garanayn wqooyiga soo jeeda koonfur ka soo jeeda afka raaxa imiga imiga waxa kamid ka dhex galay ninkii meel ka degay kamid ninkii meel ka degay kula anagu hadan reer ugooyne waan naxnahay reer koonfur reer koonfurna waa noo goorman nooc wuxuu sheeganaya reer ugooy buu sheeganaya kula waan naxnahay ma naxibin dad Soomaaliyeed weeyo dadka anagu saaysanaa waa dadka baraa bulshada soo gala koonfurna ku waa soo gala ku jira la socdo ee ku jiro ha ku jiro dawladda gruubka waxa aanu hadalka cad war hadalka cad baan sheegaa naciibka iyo ku horreeyay dawladda de Soomaaliya de ku horreeyay si Soomaa garacdaas ku horreeyay dadkan laysay oo dadkan xasuuqday ha isaguna halkan buu soo galayay oo wax laga rabaa inuu rabo dhowr hawlood oo ka dego oo yiraa alleena inankaada ka fiicnaayo argareeyo raba oranagu waxa marna wariya dadka naciib ku horreeyay wadanka Soomaaliya weeye dagaalka dawladda ku soo qaaday oo Soomaaliya yes or not waa sax marka maxaa ka leedahay arintooda inaad calankooda qof inaga ama Soomaaliland kamid uu calankooda qaato ama taabto ama uu salaamo mid qadaad weyna ama tusaalahan gaari buluuga u raaco ama tusaalahan xamar tago ama tusaalahan xamar u soo heeso maxaa ka leedahay arrimahaas oo dhan maxaa ka leedahay horta anigu horta mowqif aan marka mowqifiga aan ka helo ani calanka wuxuu la mid yahay demaro calanka Soomaaliya taa waxa kugu raacay ani calanka Soomaaliya mar uu la mid yahay calanka ana keenay waa calankayga saan u naca aniga alaabe waxaygi ma waxayga naca waa sax ninka xamar ka soo tan buluug ay cirka leegayna dadan cirka ayaga oo dhaawo buluug de ilaahay ba nacay qof ilaahay inta dhagaxna inta hor taagan noqonaya sooma waa sax taas ma waxa la isku haysta horta waa siyaasad buqor oo walaal ay waxa isku haysta waa siyaasad ee dadkan aanu maageyn ama dadka Soomaaliyeed shiiqda culimada wadaadada hooyooyinka ma madana ku ma haysano warwaatirada dadka waxa weeye waxa wadaal cala soo muuray islaantani imiga maalin dhowteen ku dadka barnaayeen saa waa dadka isku tiray wax kala fadhiyaan gudoomiyaha madaraga qoomada Soomaaliyeed yaa in aad dadka umbay isku dirayaan intaa aad ka sheegtay waqooyi joogta ee kula xamar baan nicibnahay maxay baan nicibnahay intaa in leeb ku jirtaa Soomaagida qadaad weyn halkan ay wada fadhiyaan kuwa qadaad weyn magacay ha war magacan bay ka helayeen qadaad weyn bay ka helayeen qadaad weyn imisen lahayn murgaan laan aan isku aamusan hooyooyinkay baa ku jira hooyooyinkay may qaylaan hooyada may qaysaa may ma garanayaan waa cawaan abbo murgaan laan abbo doosiga dabaaray abbo murgaan laan naga ar qadaad weyn tudhasay ku dhadaad war kuwaas inagu dadar iyo waxbay u cunlaaye ya hawadaygii kuwaas waa kuwa inta miiro ka dhagay guryahooda meel ku yaalan garan waayo xataa maxaa ka sheekeynaysaa warniyo demid kale markay qayli jiray balaadu waday imi gacaa oo qaylo yiraahaa waxaan arkay noorta ka xawaadle aad buu murqaabay niga xawaadle
magaalada guureysa kulay abowe magaala dowla soo garaayo wala dowla soo garaay wallahi markan burcad joogan qeyli jiray waxa ma oran jirin abowe magaala guureysa magaalada dad baa soo taagra balakoonka qaar baa sigaar cabbi qaar baa meelnay biyo lagu daadan waayay way marka biyo lagu daadan waayay lagu ismeerinay tikito barqaan magaala guureysa war may wuxuu kulay dad baa meeranaya biyo marka ma soo daadanayn biyo waa dad taagranayaan ninkeeda ayaa barta ka toogtay halkaa galbeedu ka toogtay walaahi ninkeedu walaa sabab cid ka hadlaysa ma jirtay anigu waxaan isweydiinayaa mahablaha reer wagooyga unbaa sharaf leh hablihi kare soomaalidu maxay sharaf u yeelan weyday eragga soomaaliyow maxaa loo kici waayey hablaha maalinkaasee la dilaya ninkeedii baa dilayo ku yidhi iska soo qaad uurka uurka way uraysatay wallaah wuxuu ku yidhi aniga ma ku uraysatay aniga ma uraysatay abbaa ee khawaadka maxaan dhaha haka fadhiisaba mu doontay haka fadhiisaben gabadhaad oo da uraysata gabadhaad gor u doontay toogatidba ani maa uraysatay aniga halkaas halkaas ku dhuftay xabad wallaah cid ka hadlaysaa ma jirto nimcaa qoranoo xidhan nimcaa qoranoo xidhan tolkeed xidhay hargeysa ku xidhan magaalada ku dhalatay kodda ku xidhan jeelgii dhibgeel ku cunaysa aboofiri aboofiri meel kasta way kugu dhaafayaan afar islaamadoo nigisaanta madaxa ku sita waxaad ilyaas waxaan rabay inaan weydiiyo ya gabadha nicimo qoran la dhahdo waxay ku xidhan tahay hargeysa oo cidda la xidhanta waa dadkeedii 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 ha qalbi dhaga xabashiba qaadatay cid ka hadlaysa maaragtay weli war maalimii dhawaytoole ay berbere maalmo ay berbere ka hadlayeen horta waa horta magaraas ankaa dhex gale berbere maalintay ku hadlayeen ilan somaliland waa sirmaqabo ilaahay baa u maqane kinyatiga waa soo garayba maalintaaskinyatiga waa isku hambalay kinyatiga guranayaba barka waran barka waran way ka hadli waayey ilaahay wuxuu daba dhigay somaliland buu daba dhigay imika usoo noqday ninkan la yidhaaho isheeg ninkan la yidhaaho qalbi dhagax qalbi dhagax waxa weeye waa nin weeye mujaahida waa nin dalkiisa u dagaalamaya weeye dadkii ilaahay etoobiyaan baa jeceshiinow taaso caddayn waxay u tahay anaku deen dinan etoobiyaano jeceen etoobiyaanku cadowgayga yahay nin cadowgaygaa deen etoobiyaanku yahay lakiin etoobiyaanku iyaga saaxiibkoodu yahay coldoon maalinta la xidhay ma xusuusatay hargeysa lagu xidhay free aldoon free war nagad maya maalinta ma xusuustay kelmadan free kelmada free ingiriiska weyn ku qabsadaba nin maxkamada lagu saaro maalinta ma xusuustay aldoon lagu xidhay argiisa maalintiisa ku wada caanayn ka dhigay wada caanayn noqonay maalintaas wada caanay cidda ugu badan wax ka sheegi jiray etoobiya maaha etoobiya waa wax ka sheegi jiray argiisana lagu xidhay maxay lahaayeen anigu waxaan kuu hubaa in halkaa facebooka lala dhex socday aldoon somaliland waxay u dhiibaysaa etoobiya soolama lahayn yes miyaa loo dhiibay maa loo dhiibo maa loo dhiibo maa loo dhiibay naadar hadalkaa makaa kaka mari waye warta midan anugu mid aan kuu sheegaya waxa weeye horta walaal aan mid aan mid kuu sheego horta facebook bilaa qadaad weyna waxa weeye soomaaliya bilaa arsenala ma fahad dadkan facebook baa u baahan iyo dadkan qadaad weynta facebook baa u baahan inagoo facebook wayn qasbayna qasab iyo youtube iyo like iyo nasiyan ku wadnaa dadkan waa dadkii facebook hadda loo sameeyey niyo moral fiican bay hayaan walahi dadkan saaxiib daan niyo inaan makaa qayla hadda arjaad chaad niyo iyo maxad ka hadda bye bye chaad chaad saaxiib oo salaama iyo jis jis niyo wala wakar aksay ala la ilaha illa afkoon buu kala qaadi ilmahaas kaadi xaar maad ku dari arhay dhabal waan madoobaaday xataa ebalaan soo celiya hataa cadaankaygiyo qos walbaan la madoobaaday war cadaanka waxa ku tegin cadceeddii waa dhacday maalmaday balaan soo qabta qof kale hadda qof kalen raadinayaa oo caawo away runta kuu sheegne waayahay waxaan soo qabanayaa firax firax gabad la yidhaa baan soo qabanayaa firax firax sii ifka nolosh nolosha weyaan nolosh maaha waad ku istaagtay halkaas soomaaliga maydaa noqon farax halka ka dhiirahade firax gabar farxanba halo halo asalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
وعليكم السلام ورحمة. سيت هلا والله. خير الحمد لله وأنا الله ظن هاي سيتي منكم. عاديات بنونا سنة ولا على سودو. وخير مرقان لانه محار تقلدون ما لين الله كنا وسارن تين داي بعدك داريه. ولا القلدون وكوي ما تقع. ها. من القلدون تقول له. ما يوم مقع عندك ما بحسانة. ما عندك وما نبي حن مقع. هاي. وحلو بحيتك. يا دوب حسام مركا. أنت هيا ردتك سكوت درت وقولي كسوة شدة ليدا هذا قلادوين. ما يمرك عفك خالدي أما هي مرك عفك القادم بوحة قلادين. نه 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 تدك نحنا وادتك حمر دجا. ده وين ده؟ فانتين معها. ده وحلا ليدا هذا كون ناقها وأبو ودها. وكونفرك سوة شدة. ما هي عنكوش يا حلقي إن محاكم هاي اللي دقية هرجيسة إن نه ما يدقين. تدك دقية ولا قناتي. يا دقية. ك حسوا قيها رجيسة. يا هاي. توا دتك أنا إما كجارك تين وقبلها سي ستين. كوي ولا لا. كبرت ما حد كوي زي ما تفهمتين واحد ما كفهمتين. ويبقى بسط. دور سؤالات بودي ويبقى عرّت بكوي وما له ما بكرر سبعين الله عيدا وضو. يا قبلها لسين يا شيء جس قبله. قبل هدي قبل أهل بحيوة كوي أنا واحد ما كنا فاهمين قبلها بروح أنا إيجي قف كلام إيجي دهنا تغير بين نفطوري سه مدين الدبي كده الكوف بلا يكوك ده عارف أوي حن سوق بنا جاق قف كلام قف الله قف كي كان تقول عظم ما أنت بس كسوق بنا يا هل كان هذا ضياع سامي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تقبلها لقوي قانوني كاميرا دقرية يعني. بغرخان بغرخان بلاي ورا صعب. يا ولال. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. تدي سلام. سعوك خير قو قاية. السلام عليكم. شهادة. هلا. هلا. السلام عليكم ها قبل داون عم بارينا يا ها ما فيعني قبل داون أدنى عم بارينا يا مقرن سدول دواني ستك دقة وسود ديسا ستك دقة سدوا ودك سياب بدن ها ما شاء الله ما شاء الله ده حالتي واضح ما يصلح حتى الوام كتور كذا نرجع ذات ما شاء الله ها هذه قرن يربان كده يا صاحب هذا يقدر عليها سودا سودا ولا وحقا دليل بانكو هيا ده ما دي قريسي تالله يفهم كتير يقول عيو ده ما ينسي واحد كوشة يا معني مقرر ساي حكمة ذي سن ما ها أفلقادي وحاس نيوين بقى كسودة كسودة هو عادي كسودة واحد سومالي ترى تمها قارنا هوس بالوحيرة قارنا كربا الوحيرة هاي مركابير ديد بحن كويري هذي قوة سلانتا هاي نيوة سعير سنة مليون ما حايا مليون اي راهان اسكبرا كيسن دين هذا ماشي هنا كنا تشاسين من نقديس هاي وحلا دمر كات جانت كفوات كدم بان كلها دمر كابلا هني واكسدني خير كاتيرين خيركم ما دلوين ايش انت مستمر كات كويت كات صدق ما قبل ورد دلوين ما قبل ورد كلها دشين صاحب كوا ده كوي كوي ورد دشين لما هذا تخرج تمر لا ما انا كوا سوم بي ما انا هذا شو مالي دهين ما لينه كوا كمان لينه ولا واي هاد بانكو السلامة يا صاحبي أبين وناكسي
هيا والله سلام السلام عليكم هيا عليكم السلام وانا سبب تعايله وانا هاي قصر بالقرعه وكاسيا و و مجيجي بوها مجيجي ان وحن سوق بنايا قف الله قفكي اي قعنت كو دعده مانتا بل وحلا وحي اي ددكو يلهدان بنيغيا لبا اريو ما دحيسا ود عررسا اوكي لا سوق السلام عليكم هلا ايم السلام عليكم اتاغيرو وينا كو اهي وسودو ولا سودو سودو سيتا وفي عنا وحنا ربا انا كهلا نمع مع قرنا نه هل وحنا ربا ان هرتو اشيغو سومالي دان هي كلغودا ان سومالي لان شرعي بي ليدahay شرعي غنا هداد اوكتahay وحا واي هدا ودان كاستو وحا جير دستور يالو qofka wadawladda uu leeyahay waa ina xushmeysa aad ma aragtay aad ka bixin sharciyiisa dawladda marka sharcigu waa marka Soomaaliya qofka Soomaaliland sharciga ay dhigteen waxa waa waxay ayaga hadda ay ku doodayaan inay rabaan inay ku gaaraan sharci ay degsadeen waaye inuu qofkaasi wadanka joogo uu ka bixin oo meel kale aadin inta ay ka helayaan xurriyad iyo waxay ay rabaan inay ku doodayaan ma fahmin so hadda adiga rabta inaad ka soo horjeesatid waa inaad ka baxdaa saad uga baxdaa adan ku soo noqonin tan aaminsanahay aniga dad mar sharciga jibisay ma ahan inaad dib u soo noqotaa hadda ku dib u soo noqotana waad ogtahay ina sharciga jibisay wixii ku yaalo oo lagu qaado waa ina laga doodina ani tan aaminsanahay marka wax la Soomaali way ku saxsan tahay ani from may Soomaaliland way ku saxsan tahay oo waxay ugu saxsan tahay aniga waan ogahay sharciga uu yahay waxa weeye qofka xamartaga waa la xiraya may sharciga uu yahay waxa waaye ayaga waxay ay rabaan inay ka hadlaan ay dowladnimada raadinayaan ay waxay ugu tala galeen ba waa ay ku joogan ma fahantay marka daasho wadan kasta fiiri ingiriiska fiiri wadan kasta sharci buu leeyahay sharciga dawladda aad deganta hada walla yaqa journalista ah barta ah maasha sad aad ka oleeyneysa wixii aad rabtid inaad tartid dadka because dowlad ma qasbi kartid ma fahantay marka waxa fikradadu waxa weeyaan gabadha abwaanadeen ciima qoranay ma aan xariga saddexda sano lagu xukumay way istaahisha ma leedah ma istaahisho oo taas qalad waayo oo aan waa ka xumahay waan ka xumahay ma fahantay waxay eed gobnimo xornimo waxay Soomaali rabtina isku keento way dadaalaysay ma fahantay xarig badan inay lahaato ma aheen banishment daan ingiriis ma fahantay qofka banishment dawladdiisu way si kartaa like 6 months oo kale ala si kara markii hore qofko kale sharciga saas u weyn in gabar lagu rido ma ahan ma fahmin marka waxa leedahay waa lagu yarbadiyo uuna laakiin xukunka waa lagu saxsanaa xukunka because dawladda sharciga soo dejisay aba taalo meesha markay ka bixiso sharcigaas inuu yaalo way ogeyd marka waxa leedahay qofkii calanka buluuga qaata xamartaga xukun baa ku dhacaya de wadankii buu yaalay boqor xaqtu wa sharciiga wadanka aad ku bixisid waa inaad ogtahay meesha aad ka tagayso sharciigiisa waa inaad ogtahay ma fahantay ma igu raacsantaa masqaladaad aan waya waa kugu raacsanay qodee dawladdu walba sharciigeeday leedahay ha soo sharciigii hadda jabisay Soomaalida kalena waa support garee karna aniga Soomaali from Muqdisho ahay waa support gareya Aldoon waa support gareenay maanta free mulugu jiri karo so keen no so gosto anaka hadal joogo haduu uu xagga ka soo goostay so haduu uu xagga joogayna xagga ha joogo because already wadanka sharci bay leedahay dastuur leedahay
intaan sanay gooni u taagan tahay Soomaahan inay Soomaalida la isku qaso adigu waa samay kartaa inaad dad arursatid inaad waxay samay kartaa website ay furo kartaa hayr qofkan ugu soo biir join taydan gaalada waxay dhahan meel baad ka dagaaltami kartaa marka go'aanka ugu dambeeyay waxa weeyaan qofkii xamar taga ma fahantay macallinka buluuga qaata haddu argeysay ma haddu waa xarig yuuna tegin haduu soo baxana yuuna ku noqon taas waa idea-han rabo qofkii imaqlaayo inuu ku fikiro haduu ka soo tago sharcigaasi uu og yahay inuu ku waana qaato sharciyadii kale dadkii kale lagu riday taasay micno u wadaan soo hadda wixii ka dambeeyna kii xagga ka soo goosto yuuna isku day inuu ku noqdo sidoo soomaalidu iskugu dhex yaacinin because waa isku dhex yaacina maanta in qadaad weyn inta ma lagu jiri karo ma baadi mid kasta kii soo goostaa lala joogo hadduu naga tagana meeshiisa ha joogo ma fahan dadkii yaa la isku dirin daas dirmaan u arkaa aniga because sharciga ka yaala ma bedeli karta hal qofood waad ku saacsan tahay waad ku mahadsan tahay fikirkaaga walaale waxaan ururinayaa fikirka iyo xogta dadka iyo wixii ay ka aaminsan yihiin ama ay u malaynayaan marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa walaal aad iyo aad soo dhow baan ku leeyahay qof kalaan soo qabanaya waxaan hadda soo qabanayaa kaadi ismaaciil baa ku jiray waray ba wuxuu leeyay talab way korbaama soconay subax kana baraf guuro iyo minnesotana waan arkay war aad baan ku salaamay yuro saatay adun barnaanka maxaa ku dhigay gaariga ku dhex dhigay waaba ogtay haweega wax ka dhacaye maanta war milyan plus maanta way iyadoo guuri san arkay wakti maga baad close look baad ka eega samee meel dhow boqorkaa ka soo dhacay maa la yidhi maxaa ka soo dhacay waa fulinbe warkaa baan wallahi u fadhiistay bixi baayo baan ilaa haweega laga xarxaro wadooyinka laga hagaajinayo haye marka halkan aan iska yara fishlaynayaa waa dee ogtahay waa soo dhowo dadkan hadday salaan oo bal dhoongadan ku garanayna bal u yar raac magacaaga dayd bay ku buuxda asxaabteedii aad bay idin salaamay kulligiinba ilyaas baan arkaa kulli waan idinma soo koobi karo maantiiba aad bay idin wada salaamaya xasano waad aragtay dee waxaa socda waad ka garanaysaa waxba kuu sharixi maayo aad iyo aad iyo aad iyo aad shalay baan ka hadlay bal waxaa laga raacinayso firkiga ka dhiibtay oon yidhi baaq baan u diray xukuumadda u diray madaxweynaha iyo dhammaan maogtahay yani mogta la iska sii daayay inanta inan yar weeyaan waqti baa ku socda mana qaadi karto xabsi iyo ma garanaysaa waa qof dumara nin ragga godbaba la gelin lahaa mogta inaad arow mid baa inagu maqan mid baa igu dhex wareegaysa aad iyo aad waxaan leeyahay moogtahay waxaan leeyahay ciqaab ugu filan intii inad xidhnayd afartii bilood ay xidhnayday ma garanaysaa intaas ugu filanee halaiska sii cafiyo hor muxuu ka shakeynaya ma afar bay xidhnayd kulli saddex meelaha bay gaadhda afar kulli meelaha oo aanu darhaaduma moodi in xunka lagu rido la qabtee niyo waqtigu cararaya niyo saad u marqaamiso waqtiga cararaya waana intaa fadhiya waqtiga iga tegay inaan ma dhay gu dhex wareegaysaa waxa weeyaan qofkii yar kacaba ee madaxa kor yar qaada ee dhulkii jooga hooyo waad garanaysaa adu waxaan ka hadlayo meel wax ka barta garan mayna adigu aqoon yar iyo yaru xigmada u yaro korodho waxaan kaaga dalnaya coldoon iyo abwaanada qofkii saa u yar kacaabanayow maxaa sidan ugu dhacaysaa un sidan muxuu u samaynayaa isagu horta sidan muxuu u samaynayaa dabeedna sidan ugu dhacaysaa taasaa iga dadig weyday waa ku faahsanay ka dhow jeddadaada dif unba odhanaysa anu xamar bay sii cararaysa wati yara wax barataaba hadhuna qalaad weyn baa soo eryanaysa soo caayaysa dawax dhacaya xeer baa jira waxaan garan waaya meesha ka socda horta xeer baa jira xeer baa jiro odhanaya nin muwaadin ah oo magac kule bulshada ma aha dadka yani iska caadiga mota rayidka dadka
موقته وسكتي كراونود يعني موقته قناعسي واحد دونن ها يقو لكن دتك يعني موقته ما على سمعات كله المواطنين تاع وايو ان واحد ولا موقته اني ها واحد مثل موقته ما قعبي ولا موقته دتك ودا هذا بالشديو دن اه واحد نقنسا موقته نسقام بيكون نقنسا انا هير با اور قف كاسي حدو هلكا تغو يعني وحو كدعي دنبي تولي الا يعني وطلبوا عفس وطلبوا taan ka wada wax weeyaan marka intaanay dadka soo jeedin naga dacsanow dadkaba intaanay soo jeedin oo inay taageerayaal badan yeelanin oo inay bulshada aad u dhexgalno bulsho badan yeelanin marka saa u kacaan maxay xaqan ugu siyaacayaan 1. walwaysta khalad kale talwaysta waxay tiri ila joogta muqdisho ay tiri aan markii aan joogay Hargeysa waa lagu gumaysan jiray ee Hargeysa isugu gumaysta قف يعني كوكو يسري يا كوكو يستي مريه كوارت بس والله وهايا عيد هرجيسه يعني موقت سوق بيسري سامي جرت وا غلط وي تاس موقت تاس وا غلط تاو كو رحسن وا غلط قال وهايا وا بين بوبو بيش تبدي انا قبل حطينا قبيل ما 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 هين ما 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 واخ كلا هين حتى قفكه كيما دا اب قال اما قفكه مريحان اما قفكه مترتان اما قعيسه ارجيسه شوغان لو غوميسن ولغي غوميسي ارغا حطينا جنسيات كلا هين oo Soomaaliyad u tahay iska tahay saaq Soomaaliyad haday tahay ayaa lagu gumaysan taas dhacay aan hubaano ah fikirkeedu waa xor baa taay moqti wixii ay aaminsan tahay fikir waa xor cid ku qabsanaysa male ha waan waxa aan aaminsan waxa hadda aan waxaan Ethiopian baan hayday way Ethiopian baatay okay waxa taay Soomaali waxa taay Djiboutian ama waxa taay Chinese Japanese kowde wixii aad matalaysaa ama aad ka dhigtaa aday ku taala waa fikir adiga aad aaminsan tahay laakiin waxyaabaha waxa la diiday moqti nusqaanta ay hornay halkaas wax lagu soo sameeyay taas waxa lagu sameeyay kowde marka taas ayaa lagu haystaa point yaa kaliya taa cidii soo gumaysatay ama cidii yaani moqtay anay cadeeyay wax ku dhigtaa cadee cadeeyntaydi kan iyaga bal qabsan xilay aad cidii wax ku tiray iyo cidii gumay gumaysan de okay ma hadaan waxa sheegaysay muxuu ahaa been iyo propaganda de wadan baad moqtaasina ta inaar doodayda dhanayda dib u celisay eega waa kan waxaan gabadhii ugu doodob garanayay ha marka waxa weeye gabadha asad way haagir helayaa subax ma ka taa ku dhahdan waxaan jecelnay mar walba maarta hadii aan nahay moqtahay in moqtay aan dalgir ka taageeray moqtay aan dowlada social media waxaan mar walba aan dhinayna inaan ka xunay xariiq gabadha aan sheegayna yaani waxa laga wada xaliyo taa xunay ha wana adeer wadana xukuumadda aan sheegayna baaq baan u direyna xukuumadda in la iska sii daayo waarudani cid aad dhahli kartaa balu diro xukunka laga dhimo miskiinta ha ha wala xiroon yani moqti yana shaqeynin laakiin waxay gashay dambi adduunada maartay waxa ugu xun moqti been ina sheegto propaganda hadiga ay xirantay dambi wax saa u weyn ma aha hadan wax weyn laga dhigo propaganda maanta hadda rumahan maxa laga hadlo hadda waxa saa u weyn ma aha samayn waa dambi aad weyn moqti marka muxuu ahaay inay qirato dambigeeda iyo in la cafiyo waa intaas walla afin walla soo deen ya dhwan waxa caasayn daban ba lagu hayaabad maleena saaxsan ayada ah adeen daba lagu hayaa adeen xaqiiqaa ba lagu hayaa oo taas ugu miibsan pointigaas meesha uu yaalo dawladda haysta iyadu way yiraa dadka wax ii sheegta hadaba adiga imi ka xasana maraykan ba joogtaa waxa tiri Hargeysa markan joogo lagu gumaysan jiray tusaale ahaan ka soo qaad oo eriyadaas atri video ba soo tolay fatoo gursa soo tri aqligaaga ma ku siinaya ila tabac sar ma tii tabac sar ma inta Soomaaliya si xul u caayad la dhaxteeyo la cadaabiyo aan qarnay tabac sar ku fikiray barigaas laakiin adigu nin waxa tahay dibal way yahay garaal le inta Soomaaliya nimka Hargeysa atrad waa lagu gumaysan jiray oo sasalay kali jiray aqligaaga ma ku siinaya Hargeysa dhaxtagtaana ku noqoto waa de aqligaas waxa ma leeyahay marti de taasi waa tiyo gees xariga geystay soma dib qofka ku qoray ma inuu yahay ugu yelayo oo uu naga dambi ka galay oo garanayo dadba tagi meesha moqti hadii aad aqal leedahay moqti duway yahay waxa hadii shaqta hadaba waxay naciima ku tartay iyadoo video ogin laga duubay iyadoo erayada leh oo wada xamar joogto calankii buluuga wadata oo erayadaana tiri Hargeysa wax ka tiri sida ugu noqotaan la yaabanay aqaliga aniga oo gabadha uu doodayay laakiin taa halaga dhaad dhiciisay aan gabadha ugu doodo wax weyn easy weyn horta waxan yaani moqti waxa weeyaan moqti record weeyaan miidiyahan waxa la duubaya record meel yaa la weeyaan maanta keenna aan ku hadlino waxa weeyaan moqti moqti anay wax duuban weeyaan
war eraya ku toobad ka intuu sidii asaan boo sidii asaday imke code marka markii hore waxay moodaysay inaan la soo helaynin moogtahay wixii hore ay soo duubtay tii taysan waba video isku moodi kartaa haa in aan akhliga ma galay taas de ani waa tan sidii moogtahay waa qof dan oo waxa gashay moogtay anay aan oranan bay gashay waxay qabatay anay ila soo xaflood bay qabatay oo ay ka tiri yani moogtahay Hargeysa lagu gumeystay Hargeysa maxaa lagu sameeyay aan waxa ahaa in ila haddii kale lagu gumeysta code xaflad dhan tii qabatay moogtahay marka waxa ahaa waxa soo dhan waxay istiri moogtahay moogtahay lagu ma arkayo lagu lama socdo ama lama soo helayo I don't know yani wallahi tii ku kaliftay inay haddii dib ugu noqoto wadankii iyadoo gashay gadabta code marka waxa ka dooday inaad wax maatanay aan ma garanayo waxan ku hadlaba doodi waa waxa ka xumeey doodi runta ka xumeeysa waa tan de haa aan runta badiidiyay runta bana diyaago yaa tii ka runlay shaqaan waxa qaata marka erayada aad leedahay inaan ku qorsoonahay baa tahay ma igoo tahay cadeyn lagu hayo oo erayada tiri cadeyn bal lagu haya waan duuban tahay youtube ku jirtaana de marka point galay waxa uu ma ku leeyahay dawladda Soomaaliland waa in la bariyo lagu dhahdaa haa bilis hal cafi inaan yar weeyaan bariyo ma ku leeyahay laakiin wax kale ma aratay marka lagu hayo inaan ahno xuquuqdeeda ha loo soo dhiciyo ama waxa ma yacdo la wati karnay marka waa kaliya inaan barino oo noo dhahno waanidi toogana fadlan hal iska cafiyo gabadha abwaanada hal cafiyo waa gabadh aqal badan oo inaga dhalatay de dhulka inoo soo baxday barano soo sabayadana qobayada oo joog ku dhahay dhulka oo na Hargeysa joogo dadka abwaanimada baro dadka xikmadda ku afuufo Hargeysada iska joog kala dhaw marka doonto qurbaatak marka doonto xamartak ciid ku madiidiisa xamar laakiin dadku nasku dirin dhe adduunyada maartay waxa kala saaray moqta cadeyn ba kala saaray evidence evidence cadan ee waxa taada waa been boqto in ka rumaysan mas marka cadeyn xaqiiq ka mari raad inaad aragto cadeyn qofka lagu ku hayo xaqiiq ka mari marka inagu mar walba waxaan dirnaa baaq baan dirnaa inay hal soo daynanta yar bas waqti baa suuqan yar weeyaan marka waqtigeeda iyo waxbarashadeeda iyo magaranaysa in la xiska si wadato afisna loo fidiyo imi kan iskoolayba waa 19 kii weyn daawanaysa dawladdu war ha war hoosana soo gaariya sidaan u hayno in la soo dayni dhawaan insha Allah insha Allah insha Allah Allah ka sii daayo walaal Allah ka sii daayo wa amiin toona ugu tufa barakaatku salaam yaa gudoomiye aad baad islaahay dhamaan oo dhawaa xasan oo war dariiqan iska ilaali iska arrarne tarad wixii u dhacay dadkood yaab ilaayay haye war ma waa caadi maanta soo markuu baalku bilaabay soo haweeyga ma soo galin quraacnimadeeda haye oo minaabis ku soo baxay xaqan noordigo ma sii soconin haweeyga ma soo raaku dhacmaha daba kala ta gaariga la dhaqaajo kalba kolba Mexican ugu yahay soo diraa oo gaariga iga saara haye waxaan ku uray haweeyga ilaa xafada inta ka gaari ilaa minaabis ka soo socday hareeraha maarta saarka haweeyga waa tirin kareysa baabuurta ko laba saddex way wada yaalay way soo galaysaa u dhinyo isku baabeen marka halis weyn baan galay wallahi gaari taayirada kuma dhayn baan ku tuuli ba waxa la waxba dhacay shalay waxba dhacay waxa la dhacay war salaal niyo aad baan ku salaamayaa aad baan islaamiyaa ayo la war waxaan soo qabanay malee ka baxay meshaniyo bye bye war yara wallahi inaan mar tale soo qabanay mar dambe ordo naga la taga waxaan ka sheekeynayaa niyo gabadhu haye imika anigu markii hore waxaan islaa dawladda yar halkan ka doodo dawladda yar cuqcuqeyo yar amcamiyo de yar magaranaysa dadacayday ku yar adadkeeyo waxaan islaa dawladda Soomaaliland cunaha yar qabaan islaayo gabadha ka ridbaan islaa oo xogaa cadeeyo dadka hor geeyo dadka la doodo dadka u sheego maxay dadku wax kula doodaan oo dad soo qabo waxaan islaa lahaayo de gabadhu inay nadiiftan booday abwaanadu iska tahay soo qumayadeedii waxa taranbo iyadii baa intay dowr aqliga bogreys alla idi ku dheeriyay yaa yato halqadaad weyn dhamaantii wada ka imkaaniga ay ugu soo horjeesayno ay ugu doodiin gabadha ka soo ridaay oo dhan waxaan meesho soo galay gabadha darteed alla idi ku dheeriyay dib adduunkan maxaa ka siya say wuxuu socdaan dadkan miyeydan baranayn goor ma la baranayaa imi hadii imika xasan waan ku kalsoonahay waad garanaysaa waan in daawataan dhamaantiin marka hasan been igumu sheegan imika erayga waan si garanayaa cadeyn waa la hayaa waanan hubaa aan dhowr goor ku celiyey been igumu sheegan ma dhaa oo xasan wuu dhowyey waan soo qabanayaa halka uu ii joogaa war u tagay waxa oranaya maxaad saa igu tiri been eraygaas kama aha oo qof been halkan kama sheegi karayo qof maasha allah aad wada garanaysaan oo dee run laga bartay
marka hadii ay walaal yaalow de hadiiba ma aha waa taaso inankaasi inoo cadeeyay in cadeyn lagu hayo iyadoo intii Hargeysa ka tagtay gabadh reer Hargeysa ah oo Soomaaliya u dhalatay tagtay xamar ek xukunkeedu ma fiicna xukunkeedu ma fiicna waan ogahay gabadh intii Hargeysa tagtay xamar tagtay tu way iska caadi anaba xamar u soo socda maxaa ka shakiyeynaysaa aniga anaba xamar u soo socda kowdaha laakiin waxa iga dhaadhicisaano aniga iga daadegila de qof intuu xamar tagay Hargeysa ka tagay yiri Hargeysa lagu gumaysan jiray oo gumaysi baa igu socday oo xornimo uguma noolayn dabadeed calankii buluuga ahaayee aad iska garanaysaan Hargeysa de inay dhalinyartu dawaadska ma xaladi ka sheekeen calanka buluuga waxaa saska laga qabo waad iska garanaysaan cirkii baa la eegi leeyahay dadkan korma eegaan korkaba ma eegaan idiguna waxaad sheegaysaan calan buluuga wax degta ku taalo rasmigiya marka intuu xamar tagay oy xamar tagtay oy calanka buluuga qaatay oy tii waa lagu gumaystay oy la budbuday oy isku soo sawirtay oy u doodooday oy maasha Allah hadashay xamar oy tii Soomaali hay israx raacda maxmaxay hadana kurka dheer soo dhigo dhidhidhidhi soo dhow Hargeysa tag dabadeedna filo in lagu daayo oo aan waxba lagu weydiinin oo lagu odhan walaal goorma lagu gumaysan jiray ama aan lagu odhan maxaad saa aad ugu galaysaa waddankeed xagga dambe uga tooganaysaa ilo waa khiyaamataasi waa xagga dambe ka toogasho weyaan qof aad wax siinaysay oo haddana ku daba maray oo ku dafiray oo qof kale intuu tagay yiri waa ninkaas waa weligii waxba imuu siin jirin haddana kugu soo noqday oo haddana filaya inaadan weydiininba wuxuu saa u yiri sababtu saa u yiri dadna qadaad weyn way dhoorro maranay halkan ay soo fadhiyaan aniga iminkay gula doodayaan gabadha xukunkeeda waan ka xunahay diwaar noorta diwaar gabadh xukunku ma fiicna oo jeelku ma fiicna gabdhaha islaam adayn mahay dee islaamnimo adayn mahay oo inaynu marooyin iyo waxaas ku qabsanno ma fiicna islaamnimadeenna dee ma garanayaan jannada saad rabtaan inaad u tagtaan laakiin islaamnimada meel kama soo gashaday qof baan mara ku xidhaya weliba mara kaloo dad islaami ay leeyihiin baan ku xidhaya taa islaamnimada meel kama soo gasho diinta islaamka meel kama soo gasho weeyaan laakiin been ka sheeg war gabadh waa gabadh isaaqa maxaad ka sheekeynaysaan si Hargeysa loogu gumaysan bal qabiilada kale bal qiil waa loo raadin karaa bal nin ma jarteen oo Hargeysa jooga nin ma jarteena oo Hargeysa joogo budleen ka yimid bal waa la odhan karayaa qiil ama sabab waa loo raadin karayaa ariyarkaadi baal kugu sii baktiyayaa balaan yar surata badan ka suliyso galiya yarkaadi waa miyuu ku socdaa balaan shay galay ku socdaa marka tusaale ahaan qof budleen ka yimid oo ma jarteena oo Hargeysa yimid bal waa la odhan karayaa oo ma jarteen ima loo xiray oo maxay saasa loo xiray waa la odhan karayaa nin gedab gursiyo waa la odhan karayaa ama samaroona oo Hargeysa tagay saasa bal qeyl waa loo raadin karayaa kuwa alla idinku dhariyay madhan igu dhageysta ku abgaalo xamar ka soo lugeeyay bal waa loo raadin karayaa qeyl lagu xiray oo waxa la odhan karayaa maxay isaaq buun ahayn oo saasa loo xiray bal dongoy ilaah baan kugu dhaariyay gabadhan oo duriyadii isku sheeg ka dhalatay duriyadii ka dhalatay oo kwestii doogta ina isaaqu ku doodaanoo yidhaahdaan maasha allah abwaanad baa naga dhalatay maasha allah gabadh caqli badan baa naga dhalatay maasha allah gabadh xikmad baa inay intay xabar tagta tirada Hargeysa lagu masjiray saad uga rumaysataan idinku qof isaaqa Hargeysa lagu gumaystaa bal saad uga rumaysataan aniga igu talaarixiya badha gumaysi maba dhici karaa waa lagu gumaystaa ma dhici karto waayo gumaysi ma soo geli karayo nin walaalkii meesha xukumo gumaysi lama odhan karayo wax la odhan karayaa walaalkaa baa ku yar cadaadinaya waa bahbah taana iyaga u taalla inaga nooma taallo inaga ahaan qabiilo shisheeye aanu ka nahay marka sheekada halkaa gaadho marka in jilib jilib la isku haysto oo ninka xukumay aabihii iyo iyada aabaheed wax ka dhexeeyeen kulliiba laakiinse gabadhu markay intaa ereyada tiraahdo dee xaq bay u leeyihin dadkan inay xidhaan dee walaalayaalow naga daaya dee doodiiba waanu xidhnaba daga jooga bas waan ka baxaanu sheekadaas baryaara gabadha inaynu doodno halkan horta waxaan ka baryayaa maamulka Soomaaliland waan idin ka baryaya jog garacyo diirka casla mar dambe soo wicin macalaa diirka muuskaa taa ku yaalay dowladda Soomaaliland waxaan leeyahay fadlan codoon waanu idin ka barinay waad sii deesan miskiin kuwa ka firdhadkii qadar iyo carab dhexar cararayo adduunka ugu necbaa fadlan jamhuuriyadda barakaysan jamhuuriyadda muqadaska ah jamhuuriyadda aqoonsigeedii berri soo socdo